waan salaamayaa dalya dibadba ummada dhamaan waan salaamayaa salaanka bacdi waxaan ka hadlayaa dr axmed rooble maanta kursigan muxuu ku hantay dr axmed rooble haddaba kursigan wuxuu ku hantay aniga ayaa inii sheegaya markii fuad yuusuf cali la soo qabtay ee ethiopia laga soo qabtay ee silduus lagu xiray dhalinyar fara badan ayaa xoogu sare kacday dhalinyartii faraha badnayd waxa ugu sare kacday dr axmed rooble wuxuu ahaa raggii ka qayb galay dhalinyartaa sidii loo kala jebin lahaa axmed rooble tuu ku hantaan kuu sheegayaa axmed rooble kursigan maanta wuxuu ku hantay fu-aad aawadi weeyaan axmed rooble dhalinyartaa kala jebinteeda qayb weyn buu ka qaatay waxaa ka mid ahaa inamadii raaqalkayga joogay ayuu axmed rooble u yeedhi jiray habeen kasta biroogiisi ugu yeedhi jiray markuu inamada er biroogiisa ugu yeedho su-aaluhu weydiin jiray waxay ahayd maxaad u baahantiin adeer maxaad u baahantiin aqalka fuaad maxaad ka dulfadhidiin aqalka ka daleera dhib ma jirto fuaad dowladdiisa haysata waa la soo daynayaa adeer aqalka ka dareera ayuu inamadeer ku odhan jiray wuxuu ku odhan jiray adeer haddaad shaqo u baahantiin waan ni shaqo geyn wax kasta waan inii qaban buuqa kala joojiya ka dareera aqalka inamadeer markasta taa ayuu axmed rooble ku dhiirigelin jiray wuxuu haana ninka qura ee mar kasta fuurlaba yaad ka tihiin inamadeer kala su-aali jiray ninka qura ee meel kasta odhan jiray maadu qalamaata reer hebel de mar haddaanad ree abakor hayn adeer maxaa ku cadibaya ood xadi ku fali aqalkii hoodaa iska fadhi shaqo haddaad doonisidnaanaa ku geyn axmed rooble haddaba wuxuu ahaa ninka saa ku shaqaysan jiray laakiinse muxuu samayn jiray halka miduu samayn jiru ragga kale kaga duwanaabaa ina sheegaya anugu inamadeer marka ay ka soo baxayaan ilaaha weyna qufurraxiinka ku dhaarin jiray wuxuu odhan jiray ilaahay baan inigu dhaariye hay sheeginaynaan ila kulmay axmed rooble wuxuu dadka kaga duwanaa baan inii sheegaya axmed rooble tuu dadka kaga duwanaa waxay ahayd inuu inamada er uu dhaariyo markaa waxaan leeyahay ninkastiba markuu gagada imaado wuxuu yahay waa soo baxdaa inamada er way ku qarinayn intaasoo dhan waa lagu khabaynaya oo dhaartii aad ilaahay aad ugu maraysa ay ku khabaynayeen laakiinse kumay ogeyn inaad fu-aad aad kursi ku doonaysid kumay ogeyn markaa waxaan kuu sheegay axmed rooblo dhaartaad dhalinyarta aad ilaahay ku xawili jirtay eed odhan jirtay ha sheegina mid may hayn aad tolnimo aad fu-aad horta ugu hadlaysay mid waxay ahayd fu-aad dhalinta aa u kacday sidii aad u kala jebin lahayd aad falogeega haysay ina cumarna wixii shaqo u qabta wixii shaqo u qabta ee shaqadaas siduu doonaya u fuliya ya ina cumar halkuu doonaya ayuu gaadhsiiya marka adigu ina cumar shaqadii uu doonaya ee aad u qabatay siduu doonayana waad u fulisay marka halkii aad doonaysay maanta waa taagan tahay maanta halkii aad doonaysay waa taagan tahay dhalinta furlabana inaad kala jebisay waad isogtay adna waan ku ogahay adna waad isogtay kursigaas sidaad ku heshayna adna waad isogtahay adna waan ku ogahay ilaahaad ku xawilaysay dhalinyaradana haddii ay maalintii ku ogyihiinna fuaad kursi aad ku doonaysid nina kumuu khabeeyeen laakiinse maanta ayaa ceebtaadii ay dibadda timid axmed rooblo waxaan kuu sheegayaa haddaba shalay docteer baad ahayd maanta ministerka soonteegaa tahay waxaan kuu sheegayaa haddaba fuurlaba saddexdii labadii dibitaayo hore meesha taagnaaba fuaad waxba umay qaban adiga maanta xaalmarin ayaad meesha ku timido fuaad baa xaal laguu siiyey oo lagu yidhi fuaad maadaama arrinkiisii qorshihiisii aad noo dhammaysay halkaabaad maanta adigu kursigaabaaba mutaysatay kursigan haddaba aad mutaysatay cidda aad u fadhidid ayuu fuaad ka mid yahay cidda aad u fadhidid kursigan ayuu fuaad ka mid yahay raggii horena waxay yihiin waa la garanayaa bal adna waxaad noqon doontid aan axmed rooblo u sugaynaa intaa ayaanan kaaga baxayaa shicinka raajibuti dhammaantoodna waan salaamayaa.